galabnimadii maanta ayaa qarax xoog leh waxaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay waddada Taleex degmada Hodan ee gobolka Banaadir agagarka maqaaxida Fatxi. Waxaa la tilmaamay in qaraxan uu ka dhashay mooto ay saarnaayeen sida la tilmaamay waxyaabaha qarxa iyo rasaas sida wararka hordhaca ah ay sheegayaan. Tiro dhowr jeer ah ayaa mootada waxyaabo ku jiray ay qarxeen. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay soo buux dhaafiyeen aagga ay wax ka dhaceen, iyadoo halkan ay yimaadeen saraakiisha ciidamada booliska qaybaha gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta Weliyo Cadde. Waxaa la sheegay ama warar iskhilaafsan ay sheegayaan inuu jiro waxyeelo ka dhalatay qaraxan ka dhashay mootada. Qasaaraha, inkastoo aan la xaqiijin karin, waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dadka agdhowaa iyo sidoo kale wadihii mootada, inkastoo warkaasi uu yahay war ilaa haatan aan la xaqiijinin. Mar aan isku daynay in saraakiisha ciidamada booliska aynu kala hadalno qaraxan si aynu faahfaahino dheeraad ugu helno, ayaa waxa ay inoo sheegeen inay soconayaan baaritaano la xiriira mootadan qaraxday, waxyaabaha sababay, iyo sidoo kale xoga kale oo baaris u baahan sida ay sheegeen, kadibna warbaahinta ay la soo wadaagi doonaan. Dadka halkan ku sugnaa xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa iyagu waxa ay la argagaxeen dhawaqa ama jugta qaraxa, iyadoo goobta qaraxa uu ka dhacay marka sawir ahaan laga bixiyo xilliyada caadiga ay tahay meel aad u saxmad badan, isla markaana ay ku yaalaan goobo maqaaxi ah oo dhallinyaradu xilliyada galbihii ay ku casriyeeyaan. Xogaha la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in mooto bajaajta qaraxday ay saarnaayeen rag hubaysan bambooyin iyo sidoo kale jirgaaman sida wararku ay sheegayaan. Qaraxyadii dambe ayaa waxa ay ahaayeen waxyaabo saarnaa bajaajta oo iyana dibka qarxay. Qof gub jooga ah ayaa shabeelle u sheegay in uu indhihiisa ku arkay nin qaybta dambe iyo madaxiisa ay go'een. Xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa waxa ay ku beegneed xilli casir ah, waxaana la tilmaamay in dadkii fadhiisan jiray maqaaxiyaha ka agdhow goobta boontada ay ku qaraxday ay jireen masaajid u dhow halka uu qaraxa ka dhacay. Ciidamada ammaanka ayaa gebi ahaanba waxa ay xireen aagga mootadu ay ku qaraxday, waxaana mootada qabsaday holac. Dabdamiska ayaa goobtan yimid si ay u damiyaan holaca ka kacay mootada nooca loo yaqaano bajaajta. Wixii warar ah ee ku soo kordha, qaraxan laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho ee ka dhacay waddada Taleex. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga dambe haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.